iyadoo muddo ay ku dambeysay cabashooyinka gobolyaha deegaanka guruusanaa ay soo tarayaan ayaa maanta waxay mar labaad hor yimaadeen saxaafadda si ay u gudbiyaan codkooda isla markaasina ay u gaarsiiyaan cidda ay khuseyso dhamaantood waxay ka marakaceen in ay deggan yihiin halkan muddo saddex sannadooda isla markaasina aan hal mar waxba lagu qaadanin waxay cabasho iyo baaq ballaadhan u direen madaxda gobolka Togdheer iyo madaxda hay-adaha kala duwan ee Soomaaliland waxaana yidhaahdeen halkan waxaan ku hadlaynaa shan boqol oo gobolyo oo lagu diiwaangeliyey laba kun toddoba iyo dadka laba tirii boqol markay qaateen baa taa soo gasho kabacdiisa la sugayaa inuu si weyn baa waxa uu sugayay inuu fadhiyo xataa la'aana waxba lagama hayo dadkii halkii bay fadhiyaan waxaayada u tiridaan jirin oo waxu keentay waxaana jirin wax dawaad oo caawisa waxu keentay sidii bay saamisanayeen haddeer waxaana soo gaadhay meeshii dadkaasu deganaayeen oo lagu diiwaangeliyey way ka guureen taasu waa waxaan saliga raabtoona lahayn waa been weyn waxaanu cadaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ummaddii ay darsanta halkay ku tahay ay degan tahay oo ay saamigeedu ku sugayaan oo ay doonayaan idinkuna muuqaalla waa u aragtaan joogitaanna waa u aragtaan qof kasta oo daawanaya wasaaradda gobolka Togdheer bro waan cambaareynayaa anigu waxaan ku cambaareynayaa waan la eegay dadkii loo eegmaday ee dadweynaha ee la doonayo inay wax xaqsooraan u sameeyaan haddaan anigu eegay uma sino umana xaqsooraan cidda iyadu hindigooda ka doonaane ay iyadooda ka helaan ayuun bay taageeraan laakiin hab cadaaladeed kuma shaqeeyaan wey magaalka infusion aan igu siisay deegaanka aalka Togdheer gaar ahaan guryosamaa dibiga guryosamaa laba bilood baan ka wax ku qaaday magaalkaas iyo dhalinyaha dibiga keentay infusion baana noo keentay labada bilood wax ka dambeeyey maanaan aragay ma laga jaray ndbdgan la mid nahay diiwaangashana janafa ka diiwaangasha labi tobanka ndbd gobolka Togdheer ka diiwaangashan baana ku jirnaa weli biyo ama hay-ad ka socda ama dawlad ka socda midna mana biyo daadina mana arag hay-adii dawladdiimana kamana arag halkaasaanu dedelin waxaan sheegaynaa oonu cadaynaynaa inuu ciise yahay khaali halkaas waa naga noogu yid ciise halka hadda aan taagan naga noogu yid wuxuu noo sheegay wiil koor inuu noo hayo laba boqol iyo konton qoys kaadhadkood halkaas noogu yid mabeen baan sheegayaa labaas buux baa ka soo werad kaadhadkii aan waxaq la u lahayn halkaa weligu weliga kuwaa laba boqol iyo konton xaq umaan lahayn shanta boqol baa naga xaq ulahayn laakiin isagu khaaliin wato laba boqol iyo konton kaadh baan idiin hayaa gudaalkaa kamaanaa xumaan khaali baan ka noqonay labada boqol iyo konton baa inaanu qaadano kaamkana kaamam buu ka mid yahay kaam baro aqaanagu waxba ka sheeginin xaasigeynin laakiin waxa weeye waxaa annaga isku ana garaacayo iskaanu horkeynaya ee doonaya inuu annaga iskudhac annaga ka faa'iidaysto waxa wey waa nimankaa wasaaradda jooga hadduu cabdikariinaay iskuduwaha agaasimaha iskuduwaha agaasimaha oo cisa labadaba maayarka gobolka Togdheer iyo bale saabka waxaanu ka dacwoynaynaa anu mar labaad iyo marka saddexaad baanu dacwad ka naashkato inuu wasaaradda nalaga qabto khaasatan daanta gabooye wey halkaan joognaa ee galabta ku sugannahay waxaanu ka hadlaynaana waxa weeye maatada halkaa toban ee saddexda sanadood bilayd ee shanta boqol ee kaar labada bilood ku qaatay wax ee bisha saddexaada laga jiray khaasatan waxaanu aad uga sii cabanaynaa nimanka wasaaradda Togdheer joogay ee baraka ah isuduwaha iyo gobolkiisa weeye labada nin ee ku jiraa koobay annaga ishooran ka galay maatadaasi waxay lahayd maatadaasi waxdanaa laga degayd wixii waxay lahayd iyo xaqoodii waxaa ka mas-uul ah ciise iyo cabdikariin raxmatullaahi wabarakaatu waxa weeye waa sidaa ay sheegtay guddidayadu waxa weeyaan kaadhadkayadu waa kuwaa waxbana laguma siinin laba bilood baanu wax ku qaadanay bad qaatiyo waxaan qaadan baanu lahayn haddii aanaan qaadanin waa nalaga jaray sidii bay noogu maqnaayeen saamisigaa noohan sidii bay nagaga maqayeen
وأنا أقول لك أن هذا المشروع الذي يجب أن يكون في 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 وأنا أنت مالك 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 أنا جاي حول الليلة هيا مريها. عبد الأمين عبد الله محمد تلفزيون كعالم ستار برو. أبكى الذهب بلاس يا عصريين تابعين لشركة الذهب شيل. معمل موقتها شركة الذهب شيل يكون سوكر لسي. أبليكيشن كالذهب بلاس أو كوف ديدنا يسلم مركز شيل كوف كوبية. بمن ببهيها أديك اي دهب دهب بي اي لديك شركة السمتل. ولبا دهب بلاس وحاط أبو استعمال كرتها. دل يدبدا هذا سيدي ايو شقينه شركه دهب بلاس جوجل اب ستور كاما بلاي ستور كاما موبايل كاغا كدبنا رادي دهب بلاس مركو كو سو دغو استيوان غلي ادغو راعي ويديمها استيوان غلي او هورين كو قور نمبر كاغا سومتل ايميل كاغا سميسنا باسور كو غارا او دومينا غلي نمبر سريت كاغا اي دهب انت سي كدب عادي ايادو استعمالي كرتا اديغدا كو جيره ابلكيشن دهب بلاس ادغو لاغو ديري كرا قف كره واخ كو ييبسن كرا حولات دبدت سمين كرا لاغ دغان كرا كلانا دخي كرا اكونت كاغا دهب شيل انك badan 162 dollar caalamka ayaa si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawli kartaa abka dahab plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab plus waxaad adeega dahab ay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega mpesa ee dalka kenya ayaa sagana lacag ugu xawli kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhamaan dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee ee dahab iyo bangigaaga adeegyada somtel ayaa adeega ka helaysa abka dahab plus adigoo dhamaan xirmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetka kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba dahab plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud مركز تأيي مركز تبع كو استعمال ابليكيشن كدهب بلاس